calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka habeenimo calansida media fadlan hadaan ugu cusub tahay subscribe saar kumbeelka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo ahad soo galay socodba xasaasi ay ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah farmaajo oo duulan ku ah maamulka Jubbaland inta uu joogo Axmed Madobe magaalada Muqdisho sidoo kale fila Soomaaliya oo maalintii labaad ciidamo aad u farabadan ka dejisay gobolkaasi gedo Jubbaland oo war xasaasi ka soo saartay ciidamada lagu daabulayo gobolkaasi gedo xugaan helnay ayaa sheegaysa in dawladda federaalka ay doonayso inay weerar ku qaado ciidamada Jubbaland kuwa ku sugan waaxiga xadka balad xaawo ee dhanka Kenya iyo sidoo kale kuwa ku sugan jubbada hoose isla markaasina madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ayaa amar xoogan bixiyay farmaajo ayaa doonaya in weerar lagu qaado inta Axmed Madobe uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho waxaana ujeedka uu yahay in Axmed Madobe laga careysiyo si doorashada ay dib ugu dhacdo sidoo kale farmaajo ayaa doonaya inta shirka Muqdisho ugu socdo madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada in dagaalka gedo la soo gabagabeeyo lana soo qabto ciidanka Jubbaland ee halkaas ku sugan waa sida ay damacsan yihiin maalmihii la soo dhaafay waxay dawladda federaalka Soomaaliya u dirtay gobolka gedo ciidamo gaar ah iyo sidoo kale gaadiid dagaal iyadoo kuwa kale oo sidaan ahay ay ku sugnaayeen gobolkaasi isla markaasina in muddo ah ku daabulayay fikradaha guracan uu damacsan yahay farmaajo iyo la taliyaashiisa ee fila Soomaaliya ayaa la ogeyn halka ay ku wadaan gobolkaasi gedo dhinaca kale dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan farmaajo oo maalintii labaad oo xiriir ahay hub iyo ciidamo aad u fara badan ka dejiyay gobolkaasi gedo fila Soomaaliya ayaa maanta mar kale ciidan hub iyo gaadiid dagaal ka dejisay degmada Doolaway gobolka gedo ciidamada oo diyaarad looga qaaday magaalada Muqdisho ayaa ku biiray ciidamadii xoogga dalka ee ku sugan gobolkaasi gaar ahaan kuwii shalay la geeyay halkaasi wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay ka mid yihiin kuwa sida gaarka u tababaran ee gorgor kuwaas oo lagu soo tababaray dalkaasi Turkiga amarka lagu qaaday ciidamadani ee lagu geeyay gobolka gedo ayaa waxaa bixiyey madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrintani ayaa ugu sii dareysa xiisadda xooggan ee ka jirta gobolka gedo oo haatan la daalaa dhacaysa abaar baahsan oo saameysay dadka iyo dunyada halkaasi ku dhaqan ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay madaxda dawladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan ciidamadaasi lagu sii daabulayo gobolka gedo si kastaba Jubbaland oo ka hadashay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dib uga bilowday gedo ayaa farin culus u dirtay beesha caalamka waxaana ay shaaca ka qaaday in arrintan ay caqabad ku noqon karto in heshiis laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka si kastaba ha ahaatee arrimahani guracan oo ku dhaqaaqayo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ayaa iminka wuxuu iska dhaadhiciyey dalka oo idil in aad ciidan ku qabsan kartid bilaa doorasho la'aan dhinaca kale Jubbaland oo war xasaasiya ka soo saartay ciidankii dawladda geysa gobolka gedo war saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa si kulul looga hadlay ciidamadii ugu dambeeyey ee ay shalay iyo maanta dawladda dhexe ku daabushay qaybo ka mid ahay gobolka gedo ee dhaca koonfurta dalka Soomaaliya qoraalka Jubbaland ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in ay nasiib darro tahay in dawladdu ay ciidamo iyo hub geyso gobolka gedo oo ay xilligaani ka jirto abaar aad u baahsan Jubbaland ayaa sidoo kale intaasi ku sii dartay in xilligan oo lagu jiro marxalad kala guur ahi ay tahay ayaan darro aad u weyn in colaad laga sii huriyo gobolkaasi gedo sidoo kale Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in wixii mas-uuliyad ahi ee ka dhasha dhaqdhaqaayadaasi uu qaadi doono madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida ay hadalku u dhigtay haddaba Jubbaland waxay caddaynaysaa mas-uuliyadda wixii ka dhasha gulufkaasi colaadeed uu qof ahaan yeelan doono madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee Farmaajo ayna noqon doonta xadgudub aan weligii iska harin ayaa lagu yiri war saxaafadeedka ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ugu dambeyntii maamulka Jubbaland ayaa sheegtay in la iska indhatiray baaqyadii hore ayna arrintani carqalad ku noqon doonto heshiisyadii la gaaray iyo wadahadalladii socday Farmaajo ayaa doonaya gebi ahaanba in waxyaabahaasi ay kasii daraan isla markaasina dalka oo gebi ahaanba isku qataarmo dhinaca kale dawladda Soomaaliya oo sii kordhisay xayiraadda caabuqa 19 wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Dube ayaa goor dhaweed sheegay in xayiraadihii caabuqa 19 ee hore loo saaray lagu daray 2 toddobaad oo kale goobaha waxbarashada xafiisyada dowladda iyo amaradii kale ayaa sidoodii u sii shaqayn doona ilaa amar dambe ayuu yiri wasiir Dube arrintani ayuu ku sheegay in cudurka weli si weyn uga jiro guud ahaan dalka sidoo kale wasiirka ayaa bahda waxbarashada iyo guud ahaan shacabka faray in ay qaataan tallaalka ka socda magaalada Muqdisho isla markaasina ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan kuwa Muqdisho jooga inay caabuqa 19 si weyn isaga ilaaliyaan
fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah musharaxiinta oo ka digay in ciidamada harmacad la geeyay garoonka diyaaradaha aadan cadda hase ahaatee mid ka mid ah musharaxiintaas oo afka furtay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku hadlaya afka musharaxiinta mucaaradka oo ka mid ah xubnaha midowga musharaxiinta ayaa ka digay in ciidamada harmacad la geeyay garoonka diyaaradaha aadan cadde magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo geliyay bartiisa Twitterka ayaa ka digay in garoonka Muqdisho la hoos geeyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee harmacad, isaga oo tilmaamay in ay qalalaase ka abuuri karaan gudaha garoonka aadan cadde magaalada Muqdisho. In ammaanka garoonka caalamiga ah la hoos geeyo ciidamada harmacad waa khatar waxayna qalalaase ka abuureysa garoonka, ayuu yiri musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta inuu ka hortago qorshahaasi si looga feejignaado waxyeelo ka dhalan karta tallaabadaasi. Ugu dambeyntii AMISOM iyo qaramada midoobay ayuu ka dalbaday inay ka feejignaadaan arrintaasi oo uu xusay inay waxyeelayn karto amniga garoonka aadan cadde magaalada Muqdisho. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo taliyaha booliiska Soomaaliya General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar uu saldhiga garoonka diyaaradaha aadan cadde u hoos geeyay taliska qaybta ee gobolka Banaadir, kaas oo markii horeba ahaa mid madax bannaan. Si kastaba ha ahaatee, midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa ka walaacsan harmacad inay ku habsato garoonka aadan cadde magaalada Muqdisho, isla markaasna wax walba ay dhici karaan. Hase ahaatee, ciidamadii ay la soo galeen madoobe iyo dani ayaa markii ay baxayaan halkaasi loo yaabaa. Dhinaca kale, farmaajaha waqtigiisa dhammaada oo ku baaqay shir kale oo degdeg ahay kadib canaantii Antonio Bilgen, madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaada ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ee Filla Soomaaliya wuxuu ku jooga ayaa mar kale shir isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada shirkaasi oo dhacaya 22-ka bishaani Maarso. Shirkani oo laba maalmood soconaya waxaa looga gol leeyahay in lagu soo gabagabeeyo talooyinkii guddiga farsamada doorashooyinka ee ka soo baxay shirkii baydhabo 15-16 Febraayo 2020, kaas oo xal looga gaarayo tabashooyinka ka soo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-dii Sebtembar 2020, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Filla Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku booriyay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in ay ahmiyad weyn siiyaan shirka lagu dhammaystirayo tabashooyinkii ka soo laabtay heshiiskii doorashooyinka sida dalka loogu jihayn lahaa doorasho xor oo xalaal ahay. Shirkani ayaa noqonaya kii afraad ee Farmaajo uu ku baaqay tan iyo markii muddoxileedkiisa dhammaaday 8 Febraayo, iyada oo dhammaan shirarkii kale ay diideen madaxda maamul goboleedyada kala ah Jubbaland iyo Puntland, kuwa oo kursiga xoog ku saaray kaliya ayaa ka soo qayb galay. Inkasta oo shirka uu Farmaajo ku baaqay uu ka dhacayo Muqdisho, haddana lama shaacin halka uu si gaar ah uga dhacayo haddii ay tahay Filla Soomaaliya iyo teendada Afisyone oo ah halka ay ku baaqeen beesha caalamka. Baaqa Farmaajo ayaa yimid saacado kadib markii xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antonio Bilken uu sheegay in dowladda Mareykanka ay aad ugu walaacsan tahay ismariwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan, oo uu sheegay inuu abuurayo hubanti la'aan siyaasadeed oo halis gelinaya amniga, xasiloonida iyo horumarka dalka Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa, ayuu yiri, hogaamiyaasha federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka inay meel iska dhigaan hadafyada siyaasadeed ee kooban oo ay qaataan mas-uuliyadda ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yiri xoghayahaasi. Saacado kadib markii xoghayaha uu canaanta soo diray, Farmaajo ayaa soo diray asne ballan aanan la ogeyn halka lagu qabanayo, isla markaasina siyaasiyiin badan ayaa la yaabay. Farmaajo Mareykanka waa uu ku cabsayaa markii baaq loo soo dirabo horay ayuu ka soo tuurayaa in shir la isugu yimaado. Dhinaca kale, xog culus Kenya oo qadar u adeegsanaysa kiiska badda iyo dooxa oo la kulantay mas-uuliyiin Soomaali iyo Kenyan ahay, ayada oo ka cabanaysa guuldarra ay Kenya go'aansatay inay qaadacdo dhagaysiga kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee maxkamadda ICJ, waxaa hadda ay rajaynaysaa inay arrintani xal u hesho ayada oo gacan ka helaysa dowladdaasi Qatar. Sida uu qoray wargeyska Afrikaan, Uhuru Kenyatta ayaa sameeyey wax kasta oo uu awoodo si uu Soomaaliya u keeno miiska wada xaajoodka, waxaana rajadiisa ugu dambeysay ay tahay dowladdaasi Qatar inuu soo adeegsado. Sida lagu sheegay warbixinta African Intelligence, Kenyatta ayaa Qatar weydiistay inay Soomaaliya ka dhaadhiciso wada hadal miiska ahi. Intii uu ku sugnaa magaalada Dooxa, uu kaga qayb galayay shirka hubka ee Milibol oo socday 14-17 Maarso, wasiirka arrimaha gudaha Kenya Fred ayaa la kulmay ra'iisul wasaaraha Qatar Sheikh Khalid, isaga oo weydiistay in Qatar ay gacan ka siiso Kenya in ay Soomaaliya miiska la soo fadhiisato. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale, oo isna shirkaasi uga qayb galay Dooxa, ayaa la kulmay Sheikh Khalid iyada oo la rumaysan yahay inuu arrintaasi kala hadlay.
كينيا ايا حرير وناكسن لله دولة دا قدر وحاسيدا وكالي جرتا ان قدر اي سامي كله ده هاي شركة دا شدالك اي تاليانيغا اي اني تاسي او كينيا اي سيساي شتي اي شدالك اغا بارتو تلول بادهتك اي شيغا نيسو اي سوماليا اسلام مركاسين اي كينيا اي اسلهي سيساي بداسي دوحو او اح دولة دو قوين اي تاقرتا فيلا سوماليا انكستو او وحلا تابان كارو اي سنو قبان شعبك سوماليا اي اي كينيا روميسان تهي ان اي كدا دعين كرتو مدحتو ايدا سوماليا ان اي وضحادل كاقشو ارنتا بدا على نسيد ميديا اوي ما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار ديك ديك فضلا نلا تشوك او سبسكرايب سار تنالكينا هدي اد نوغو عصوبتاي مع السند.